большой, сану гарда гуша. Иди душа. Ливя. Уша, амарка пуша, надо фата уша. Уша, ики ди да уша. Далкуа далкага. Ики ди да уша. Илай Dadkuwa dalkaga, dalkaga. Waxu qaba iskaaga, dalkaga. Iyo weyn ba iskaaga. Dalkuwa dalkaga, dalkuwa dalkaga. Waxu qaba iskaaga. Yar iyo weyn. Waa taageerayaa Ilaahay wuu ogyahay. Ha. Dadkuwa dalkaga, dalkaga. Waxu qaba iskaaga, dalkaga. Iyo weyn ba iskaaga. Yar iyo weyn. Iskaaga. Dadkina in la ogaado. Na gagura wona qalbe qashinka kuwa qurba umma dal mahura wa qaran qurux dalkina in la ogaada qasab mahura wa qaran asimadeena muqdisho wa qani xiyal xamar gacanta isqabsada qajabka arore gudiye banaan xaf xiyal xamar gacanta isqabsada umma khalisa ma sha Allah buf fadada hube isqabsada kulligi bagala nagagura Wuna qarine qashinka guba dalkuwa dalkaga dadkuwa dalkaga dalkaga waxu qaba iskaaga dadkaga warhester way garan tahay baq iskaaga dalkuwa dalkaga iskaaga dadkuwa dalkaga dalkaga waxu qaba iskaaga dadkaga baq iskaaga dalkaga lima dalkaga inna baadima mid kale ninka waxa si magaalada saw u eega marka sumriha soo tuura ma sha Allah kufan daniyaro dibuuta maade daniyaro hore u dhaqa daniyaro kaga u dhimo daniyaro dhukaaga kufan daniyaro dibku u dhamaade daniyaro ha dibku u dhamaa hadaf kaga hoosha dhame wadan ka dhiso dhame habad ku dhalane naga dheere daniyaro kaga dhabe hadalkaaga nolosha dhabe wadankaaga horumar gaarsi yaro naga deere dalkaga u dhimo daniyaro dhulkaga ku faa habad baan ku dhalana dhalinyaro naga dheere waa u dhe anagoo yaan daniyaro dibu dhamaade daniyaro daniyaro hadaf kaga hor dibku u dhamaade dhalinyaro hore u socod dhalinyaro oo sha dhame wadanka dhiso dhalinyaro habad ku dhalane naga dheere daniyaro naga dheere dalkuwa dalkaga hadaf kaga nolosh hore u socod habad baan ku dhalan naga dheere dalkaga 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 yar iyo weyn ba dalkaga dalkuwa dalkaga dalkuwa dalkaga dalkuwa ba iska yar iyo weyn istaaga dalkaga ba isma ilqama dalkaga dalkaga dalkuwa dalkaga waxu qaba iska yar iyo weyn islaqama fariin buu hawada soo mariyay message Soomaali Maxamed oo dhan buu soo mariyay peace and love fallan aja yar iyo weyn ba isqama dalkaga cha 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 dalkuwa dalkaga heesta qashin la yiraahdo ma ahayn heestan oo intaas uga far ku hayna heesta waxa ahayd in la yiraahdo dah warum waxba hawada la soo marinaya waa maqlaysa hayaal waxaan umaleynayaa muuqaalkayga inaad ku caajistay haddaad ku caajistay naga raali noqon haddaad habi ku noqotay comment-ka noogu soo qor odayga sadaka kun yaa kuwada hadlay ilaahay wuu ogyahay muuqaalka muuqaalka xigintan ku kulmi doona waxaan kaga tagayaa anagoo isku duuban haa